بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إلهي با مهد اسكاله آد بيدي سلامي والا ليان. السلام عليكم ورحمة الله. إن كوبك أدونك يقدل كان قدر كسعودة مربا وحبا كسو بيرية إن سامين يا عقيدة دي الدين تددك إسلامك إمن كان وحا كسو بيري باسيسي إيه بلوشيك نين ليدا هذو مچومبا أو دشي دلك عمان ايا دلكي او تاغيرو او شاتيغيسا او غشتبا waxaa la sheegayaa in uu dalkaasi harayo. Wuxuu gashtay dalka gadar shaatigiisa, way hareen Brazil, Spain, Portugal, intuba way hareen. Waxa aan arkay barta uu Instagram-ka uu ku leeyahay iyadoo oo dadku ay ka codsanayaan war ma joonban xuso caawa waxaad gashataa shaatiga Faransiiska ama waxaad gashataa shaatiga Argentin si ay u haraan oo koobka adduunka looga badiyo. Haddaba ninkaas waxa uu noqday mid laga baaseysto oo loo bixiyo nuxuus iyo duguur iyo mid nasiib xun oo meeshii uu istaagaba shar laga fisho. Acuudu billaah. Waxaan xasuustaa sanadkii 2010-kii koobkii adduunka ee lagu qabtay Koonfur Afrika waxa jiray xayawaan badda ku nool oo octopus la dhahaa ama faramagoge oo isagana laga baaseysan jirin. Xayawaankaasi sanduuq ayaa calanka dalka lagu soo dhajinayaa, dabadeedna calanka uu cuntadaasi ay ku jirto sanduuqaasi ugu jirto kuu cuno ayaa badinayay, taas oo muddo socotay oo dadku ay ka baaseysteen faramagoogaha. Ugu dambeyna wuxuu cunay sanduuq ay ku jirto cuntadii dalka Spain calankeedu ku sawiran yahay, taasoo dalkaas Spain oo isaguna qaaday koobkii adduunka ee sanadkii 2010-kii. Waxa ay noqotay marka in faramagoogahaas uu noqdo mid shar laga fisho iyo mid sidoo kale laga fisho wanaag, oo cidda uu cuno cuntadeeda ay ahayd filasho wanaagsan, cidda uu cuni waayana ay shar iyo balaayo ka filanaysay. Laakiinse waxaanay ogsoonayn in faramagoogahaasi marar badan uu qalad sameeyey. Laakiin mararku qaladku sameeyey lama soo gudbinaynin, waayo waxaana waxay ahayd ama ganacsi ama ujeedo iyo dadka in caqiidadooda laga cayaaro. Sidoo kale ninkan Machomba iyo dadka kale hadii jiraale waxaan dhahaa waanu saadaalinaynaa. Marar badan oo ay khaldamaan ayaa jira, arrimahana lama soo gudbiyo. Arrinta noocan ah haddaba maxay diintu ka qabtaa? Diinta Islaamku waxay u taqaanaa arrimaha noocaas ah dayira. Dayiraduna waa maxay? Waa baasaysi. Qofku hadduu baasaystana shirki buu ku dhacay. Shirkigaasina waxa weeye waa kufri iyo gaalnimo oo diinta Islaamka ayuu kaga baxaya. Laa ilaaha illa allah muxammadan rasuulullah. Dad badan baa u arkaya wax yar oo sahlan inay tahay. Dhegeyso wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis Abu Daawuud soo wariyay oo saxiixa. Adayaratu shirkun shirkun shirkun, saddex jeer buu ku celiyay. Baasaysigu waa shirki, waa shirki, waa shirki. Wama minna illa walakin allaha yudhibuhu bitawakul. Waxa xadiiskaasi uu tilmaamayaa baasaysiga ama dayirada waxa la yidhaahdo inay shirki tahay. Dayiradu waa maxay? Dayiradu waxa weeye waxa loogu magac daray daa'ir, ayay ka timid kelmadda daa'ir oo ah shimbirta, shimbiraysi. Oo shimbiraysigu muxuu ahaa? Xilligii jaahiliga waxaa jiray gaalada jaahiliinta ah markay rabaan inay safraan, shimbir bay intay xadhi ku xidhaan ayay shimbirtaas hawada u sii deyn jireen. Marka hadday bari aado dhanka bari ayay u safri jireen, hadday bidix aado oo dhankan galbeed oo kale tusaale ahaan ay aadona may safri jirin, way ka baasaysan jireen. Marka meesha ay tagtana ee u dhaqaaqdo oo bari ah khayr bay ka filan jireen, dhinacay diidana shar bay ka filan jireen. Marka waa baasaysi, baas iyo balaayay ka filan jireen. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dayiradaas oo ah baas iyo balaayo inaad ka filato shimbir ama xayawaan ama dad ama wuxuu doonaba ha noqdee, waa shirki qofkaasi uu ku dhacayo. Mid inaga inaga mida ma jiro buu yidhi, ilaa waxa weeye dayiradaasi way asiibtaa ama waxbaa kasoo gaadha. Walaakin allaha yudhibuhu bitawakul, ilaahay laakiin waxa uu ku tagsiinaya tala saarashada iyo ilaahay baa waxan awooda. Annaaficu daar, cidda wax nafciga iyo wanaagga uu ka yimaado iyo dhibtu labaduba ay ka timaado waa xagga ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaba sidee buu shirka u noqday oo gaalnimo ah? Waxay dhaheen culimmadu laba shirki ayaa jira. Mid waa shirkun akbar, waa gaalnimo weyn oo qofka diinta uu kaga baxo. Midna waa shirkun asqar, waa gaalnimo yar oo qofku diintii kama baxaya laakiin wuxuu gelayaa dembiyada waaweyn ee kabaa'irta. Acuudu billaah.
طيارات اللفت جيدو لبضا النعبة ونقطها معناها باسي سيغاس وحو نقوني لبضا النعبة مر وحو كاساري الدين تا إسلامك مرنا دنبي وين أو شركي نقص قرابات كل عكرتها هداد رميساتو أود آمنتو إن قف كاس تصالحانو سوقاتان إنو نين كان مجومبا شاتيكو وقشتابا إن لغا بدني هداد آمنتو أو آساكو رميساتو وحوي الدين تألوات كبحثي أعوذ بالله كورنا دوغو ستنشرة أفرتنشرة كنتنشرة لحنان أما تضباتنشرة أو إسلام أها أو عقيدة حنان عاسي آمنة والدين تكبحي سأعوذ بالله خرج عن ملة الإسلام دين تأسلام كبحي الشرك بكرعي أعوذ بالله مدك لا أي شرة وحو آمن سنيحي إن لبتي يدف طلبة بإلهي حكي سكتمات لكن وحو لها يما تشومبا أيا سبب أها إن لقبضيو إنا لله وإنا إليه راجعون مجوان بأي سبب آها إن حل كاس لغبضيو كاسينا وحكونا عاي شرك أسقر وحوي وشركي يرا ودن بيوين ودن بيدا ووين كبائر تكمد أعوذ بالله وحويا وحيالها المانتا سوشيال ميديا كسعدا سيرو السبق آه أو فضود بدي الدين تكاغا ساريا ولي ما إسلاحيد باسي سيب الدين كبحي أعوذ بالله إلهي وضان كامغان قلن جل جلاله مركا أولا ليال تنبيه وحوي وبراروشين في رجارة ويلو وحوي أرنتها حتى تكوك عضي إله وتوبت كان سبحانه وتعالى ما شون با عدنا ما مهوشيو باس يبلاي من نما كانوا خير يمركا في الشو ناكسن من نما كانوا قعنتي سنو كم شرتو وحوي ين أرمها نوع عسوا أرمها كفر كده كوكينية شرك كينية إسكاي لالي عقيدة ده يعني سامينين ugu dambeyn waxaan ku soo koobayaa walaalayaal dhalinyarada Soomaaliyeed dhalinyarada rag iyo dumarba war walaalayaal oo diintina barta bal kelmad yar ama aqeedo yar oo qalbigaaga wax ku soo dhaca oo diinta Ilaahay kaga baxday ka waran a'uudu billaah ilaah wadan ka magan galnay diinta alla barta aqeedadiina iska saxa aad iyo aad baan idin salaamayaa wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.